بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دا وديال كنا سدوادا وركا دنبالكا وركا غضبا وركا ناعد كدا وندونتان وحاكم من دقونا يا أباب الكوار الركو وجهن سلقية عيدن كالسومالي لانا قبل كالسول حاندين سوق بنتو النبالها كسو بيري سيدو كالي غاب كالو وجه يدول كبور لي دا عدك دفاعية دا كويا لا روش كوحا وترتيري يا حرير كولي يا دولد فدرالكا سقوو عينيا magalada hargeysa xarun diblomaasiyadeed oo ka sameysanayo dadaalada ka socodanaya caasimadda dalka Djibouti ayaa idin soo gudbin doona muran xoogan waxa uu ka taagan yahay hubka iyo gaadiidka yaala magalada Doolo oo xilli beesha marxaana ay ku dhawaaqday in aynaan aqbali doonin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan hay'adaha dawladda federaalka gaar ahaan nabadgelyada Soomaaliya xubnaha xilalka ka qabanaya golayaasha baarlamaanka dalka Carabta ee ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya maxay u soo kordhin karaan Soomaaliya mise horseedi karaan in la kala gato baarlamaanka iyo hay'adaha kala duwan ee dawladda halkan ayaad ku daawan doontaa inta daawato qodobada wararkeena daawada fulogare oo sheergare laakiin saar muqaal kale oo dag saaxiibada wad ku maasantahay daawashada ila socodka wararkeena annagu ku bilownay waxa soo baxaya in abaabulka ugu dambeeyay uu ka soconayo deegaanka kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascanood oo maanta marti gelisay gulufka ugu ballaarnaa isla markaana ka imaanaya dhinaca ciidamada deegaanka kuwaas oo isku diyaarinaya in mar un ay salka ka jiraan saldhigyada ciidanka Soomaaliland ee gooja cadde iyo tukareq oo ka tirsan guud ahaan gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascanood sida ay u dhanbaalka wararka iyo sidoo kale saliga wararka ba ay u xaqiijiyeen mas'uuliyiinta iyo sidoo kale horjoogayaasha ciidamada ku sugan aagaasi waxa soconaya dadaaladii ugu dambeeyay isla markaana lagu hirgelinayo jawi magaalada Laascanood ay nabad ku heli karto isla markaana looga durujin karo madaficiida iyo sidoo kale hubka soo gaaraya ee lagu duqeynayo ciidamada beeladiyo fara badan ayaa magaalada Buuxda fiye kuwaas oo wata gaadiid dagaal iyo sidoo kale qalab ciidan oo kale iyadoo weliba si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan saraakiil sarsare oo ku soo biiray gulufkan isla markaana ka yimid meelo ka tirsan Sanaag ciidan ay hoggaaminayaan saraakiil uu ka mid yahay General Indhayare ayaa waxa ay wacad ku mareen in aynan fadhin doonin Laascanood inta ciidanka Soomaaliland ay garaacayaan magaalada kuna sugan yihiin saldhigga gooja cadde iyo tukareq waxayna dalbadeen qorsho cusub iyadoo waliba si toos ah ay doonayaan inay gudaha ugu galaan aagga buuraha leh ciidanka Soomaaliland ay difaaca ka dhigteen beelaha ku soo biiray awlgalkan waxaa ka mid ah isla markaana ku mideysan markan dhulbahante warsangeli iyo fiqishinni iyo sidoo kale madhibaan Grad oo dib kaga soo biiray isla markaana ka mid noqday ciidan beledyada hubaysan ee ku sugan magaalada Laascanood waxayna isku dhaarsadeen in ay salka ka gooyaan labada saldhig ee ugu muhiimsan ciidamada Soomaaliland dhinaca kalena ciidanka Soomaaliland ayaa xiriir la sameeyay saraakiisha ayaa dhanbalka wararka waxa dhigay in saldhigyadooda ay ku sugnaan doonaan oo aanay jiri doonin cid qasab kaga rartay sida daraadeedna ay maamuli doonaan magaalada Laascanood maron Soomaaliland ayaa waxa ay dejisay istaraatiijiyada difaaca ee ciidamadu ay ku sii joogi karaan magaalada si ayadu lagu wargeliyay inay ku sugnaadaan aagga buuraha leh difaacna ka xirtaan sidoo kalena ay garaacaan magaalada si ugu yaraan ay magaaladu dadka shacabka kaga baxaan oo ciidanka kaliya ay ugu haraan deetana ay ku qasbanaadaan inay iskaga tagaan Mareykanka iyo sidoo kale gulufka xulafadiisu hoggaaminaya ayaa waxay saameyn ku yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Hukoomadda Moscow oo taariikh fog u saaxiibtinimo military iyo sidoo kale mid iskaashi la lahayd Soomaaliya ayaa hadda u muuqata in ay burburinayso xiriirkeedii ay la lahayd Soomaaliya kadib markii dawladda federaalku ay ka mid noqotay 30 dowladood oo ka soo horjeestay joogitaanka ciidamadeeda ee dalka Ukraine. iyadoo weliba dawladda federaalku ay ka mid noqotay 30 dowladood oo ka tirsan dalalka Afrika kuwaas oo ahaa u codeeyay kadib kulankii golaha guud ee qaramada midoobay waxaana dawladda federaalku ay ku biirisay codkeeda wadamada dalbanaya in ciidanka Raashiya iskaga baxaan qaybaha ay kaga sugan yihiin dalka Ukraine taas ayaana sababtay in
موسكو اي مركان هوسو دكتو حرير كي توسكا هاي اي لالا هاي دولد فدرال كا يضو بابينا يسابا لانقاد يدي تاقير دا عيدا مادا يسيدو كالي غاشان ديگا اي دون اي سي انا اي تاقير تو هور مريسو وحينا تاقير دا اي جوغيتان كي دب ايو عندون تا مغالده هرگيسي حرونت سومالي لان هالكاس ولا فيلا يو ان اي غاران دبلماسيين كسوعوتا سفارادا او روشكو كله يحي دالك جبوتي اسلاماركانا كتا لامغالده عاسمادو دالكاسي حقاها الهيلة يا اي موجينة يا ان حكومات موسك اي كعروتي غوانك السومالي يا اي خادتي مادام اي كسو هرجيستي اسلاماركانا اي بابيسي فلاشادي روشكا يا هايت ان اي كمي نقطو دالك مايا وعوديا waxay dawladda federaalku ay weyn doontaa taageero toos ah waxayna sidoo kale noqon doontaa tani mid taariikhda dib u qoreysa oo furaysa bog cusub ayuu yiri diblomaasi sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalka ruushka Soomaaliya waxay ka mid ahayd wadamada aan xoog saarnay sidii nabadgelyo iyo sidoo kale deganaansho ay u heli lahaayeen balse xilliga dhama aanan maleeynin ayuu yiri xaaladda soo ifbaxday ee saaxiibadan ka timid kuna biireen cadawgeena waxa la filayaa in Hargeysa ay helsho taageero degdeg ah oo kaga timaada dhinaca Raashiya isla markaana ku aadan horumarinta ciidamada iyo horumarinta xiriirka iskaashi ee labada dhinac muranka xoogan ayaa waxa uu ka taagan yahay hubka iyo gaadiidka ee la degmada Dolow ee gobolka Gedo iyadoo beesha maraxana ay ku dhawaaqday in ay qaadayso tilaabooyin ay kaga soo horjeedo dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Gedo gaar ahaan dilkii loo geystay wiil dhalinyaro ahaa oo biyeeyay ee ceega lagu dilay waxay sheegeen siyaasiinta ka soo jeeda beeshaas in muran xoogan oo ka taagan yahay hubka iyo gaadiidka ee la degmada Dolow ee horey looga qaaday gacantoodana looga saaray ciidamada heer federaal oo ay ka mid yihiin ciidanka militaryga Soomaaliya ee xilligan ku sugan degmada Eeldheer ee gobolka Galgaduud xigta iyada oo waliba halka ay ka howlgalayaan ciidankaasi sidoo kale gaadiidkoodii iyo hubka ay wateen ayaa lagu wareejiyay ciidan aan sidaasi u badnayn oo ku sugan degmada Dolow ee gobolka Gedo iyadoo loo xareeyo hubkaasi Jubaland oo dhawaan la wareegaysa hubkan qayb ka mid ah ayaa la xaqiijiyay in ciidamada militarigu ay kala wareegeen beelaha dega gobolka Gedo muddo ay ku hawlgalayeen kadibna waxa arintaasi soo faragelisay dawladda federaalka kadib dalab ka yimid ciidanka Kenya ee ku sugan degmada Ceelwaq iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madobe oo la aaminsan yahay in uu u qareemay arintaasi waxa cirka ku sii shareertay xiisadaas markii hore isla markaana sii kicisay kadib markii afar sarkaal oo ka soo jeeda Galmudug oo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo u magacaabay inay baaris ku sameeyaan kiiskii dilka ahaa ee taliyihii ururka 28aad ee militaryga Soomaaliya ee lagu dilay qarax sariirtiisa loogu xiray wiilka dhalinyarada ahaa ayaana la soo xiray waxana biyo iyo ceego ku dilay afarta sarkaal ee ka soo jeeda Galmudug sida ay xaqiijiyeen xubno kala duwan oo ka soo jeeda gobolka Gedo oo ka mid yahay Colonel Aadan Hufle oo ka mid ah militaryga Soomaaliya saraakiishiisi hore waxaana sheegay in muranku uu cirka isku shareeray kadib markii la isku fahmi waayay hubka badan ee yaala degmada Dolow ee gobolka Gedo waxa uu sheegay in hubka gacantooda ka baxay ay ku dadaalayaan sida ay dib ugu soo ceshan lahaayeen iyagoo maraya qaab walba iyo tab walba oo hubkaasi ay dib ugu heli karaan isla markaana ay kaga soo saari karaan gacanta Axmed Madobe oo markaan uu si toos ah u galayo haddii maalmo uu sii yaalo gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Haaji Macallimo ayaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Jubaland iyadoo waliba uu ka shaqeyn doono sidii ciidanka Jubaland iyo kuwa Kenya ay uga wada hawlgali lahaayeen aagga degmada Balad Xaawo halkaas oo Kenya meel ay ka caaganta noqotay isla markaana ayaan wadaaba ka hor fadhiyeen kana hortaagnaayeen ciidamada militariga Soomaaliya ee ilaalinaya dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku safray deegaanada xuduudda iyo sidoo kale aagaga kala duwan ee ku xeeran sida ay noo xaqiijiyeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan labada heer ee dawladda federaalka waxa cirka isku sii shareeraya hubkan oo ay ka mid yihiin gaadiidka naxbadu karin iyo sidoo kale gawaarida gaashaman ee loo yaqaano ABCS ka matawga loo yaqaano kuwaas oo gacanta ciidanka militariga Soomaaliya laga saaray Axmed Madobe ayaana dhawaan waxa uu diyaarado ku soo daabulaya
ciidan sida la xaqiijiyay beeshiisa oo la wareegi doona jadiidkaasi isla markaana xilligan tababar uu kaga socdo magaalada Kismaayo gobolka Jubada Hoose kuwaas oo meelo kala duwan laga keenayo isla markaana loo diyaarinayo in ay la wareegaan hubkaasi jadiidkaasi waxa soconayaana dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo saraakiisha kale ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan gobolka Gedo falogreed daawaday muuqaalka like saara saaxiibadana la wadaago kuma santaa daawashada la socodka wararkeena nabad kaliya.